شركه وحوها هدف كيسو أي نحر كيسو إن لا دسو فكر إيو جهامي ديسان بسيدة فكر إيو جهامي ديسان بوها كيبا يمركا معركة شركة وحادة دبا صعودة لاميها أنك نجاة دينا سعيبتا هرو مركة أيان معركة وحير أركتي قود يمقارك قود هرو مركة ديغان كلها هي قرشا أيان معركة توجي دينا وحكم بدأها وحادة أنك نجاة قصية قرشها iyo jihada siyaasadeed ee uu deegaanku yeelanayo saddex sano oo soo socda qormano caas ah oo lagu soo bandhigay meesha oo maartay hoggaaminta la rabay inay halku dhig u haystaan saddex sano ee soo socda waxa jira halku dhiga siyaasadeed waxa jira halku dhiga horumarineed waxa jira halku dhiga matqaana cadaalada kiiba aan markaa rabnaa halka inaan maartay bal fikr guud idinkana aan idinka siino oo aan idinku la wadaagno idinku la wadaagno marka xagga qorshaha oo kale waxaan ma aragtay isla eegnay saddexda qorme ee soo bandhignay waxa weeyaan midda koobaad waxa weeyaan qorshaha saddexda sano ee deegaanka uu yeelan doono saddex sano ee soo socota midda labaad ee ma aragtay meesha lagu soo bandhigay waxay ahayd waxaa jirta isbeddel xagga qorshaha ku yimid waddanka oo la yiraahdo qorsho iyo warbixin midaysan hadda kadib waxaa la socotaan sidii waqtiyadii hore jiri jirtay dowladii hore oo kale marka qofka shaqsiga la qiimeynayo marka xafiis la qiimeynayo markii hore waxa lagu qiimin jiray un arrimaha xagga siyaasadda unbay ahayd culayska ugu faraha badan la saari jiray jihadii noocaas ahayd waa la bedelay hadda jiha cusub uu waddanku u dhaqaaqay oo uu qaadanayaa oo dowladda federaalkuna ay qaatay deegaankana la rabo hadda in laga hirgeliyo middaas waxa weeyaan nidaam waxaa lasoo saaray isku dhaf ah oo siyaasadda iyo horumarka la isku dhafayo siyaasadii horumarka ee la isku dhaafay hadda aniga hadii la rabay in la qiimeeyo ama wax laga sheego hadda kor wax socota wax gamgamayaal ay jirtay qofka shaqaalaha loogu yeero halka la soo fariisiyo wax badan laga sheego qofba wuxuu doono ku hadlo laakiin halbeeg la taaban karo oo cabiran oo qofka lagu qiimeeyo oo standard ma jirin marka hadda waxaa la isla qaatay oo la soo saaray in boqolkiiba 70 hadda kadib lagu qiimeeyo nidaamka la yiraahdo halbeegga horumarineed in boqolkiiba 70 qofku shaqada uu isagu qabtay oo xafiiskaas maaragtay ka qabtay halbeegyadii horumarineed ama halbeegyadii lagu cabiri jiray horumarka ama waxqabadka ee xafiiskaas ruuxaas muxuu maaragtay ka midhadheliyey ama uu wax ka qabtay ayaa maaragtay lagu waxaynayayadna maaragtay la qaatay marka 70% wax la yidhahdo hadda la sameeyey taasaa marka qaana qaabkay marka u hirgeli doonto nidaamka mataqaana qofka lagu qiimeyn doono xafiiska marka lagu qiimeynayo halbeegyadii ma la dejiyey ma la isla meel dhigay standard la garanaya ma yihiin ruuxan wax objective ah oo la fahmi karo oo cabiran oo lagu garan karo miyuu yahay waxyaaba noocaasa ayay markaa wixii laga duuliyay wixii lagu biriyay ayaa meesha lasoo bandhigay qodobka saddexaad ee meesha maaragtay lasoo bandhigay waxay ahayn qiimeynta 6 bilood oo hadda xukuumaddu ay geli doonto oo xagga horumarka iyo qorshayaasha maxaa inooga fulay iyo maxaa inooga maaragtay qabsoomay marka wax yar waxaan anoo soo koobaya aan qodobo yaryar oo aan maaragtay qorshaha saddex sano aan deegaanka aan muuqaalku ugu yeelanayo iyo siduu yahay aan wax yar idinka idhaahdo ayaan rabaa inuu halkan bulshada la wadaago markii maaragtay qorshahan deegaanka la sameynayey aan rabno saddex sano ee soo socota deegaankeena in maaragtay lagu horumariyo ama nolosha bulshada wax lagaga bedelo waxaa laga duulay qorshahaas muxuu ku salaysnaa maxaa asal waxaa aasaaskiisu xaguu ka yimid su-aal ah baa yaa meesha iman karta su-aashaas markaa iman karta waxyaabaha laisla soo qaatay waxa weeyaan hadda kahor waxaa jiri jiray ilaa saddex deegaankeenu historical wuxuu leeyahay saddex qorshe yaa lasoo sameeyey qorshe hadda kahor waqti hore la sameeyey 5 sano ahaa iyo 2 qorsho oo la dhihi jiray qorshihii mataqaanaa kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha oo GTP1 iyo GTP2 la dhihi jiray ayaa hadda jiray oo maaragtay dhammaaday 2 qorshoba sidaa hadda la socotaan ama idinku aad ogtihiin ama xafiisyada deegaanku ay ka warqabaan waxaa kaloo isna la sameeyey deegaanka qorshihii 10 sano oo isna la dhammaystiray oo loogu talagalay maaragtay 2013 ilaa 2022 ama 2012 ilaa 2019 oo kale inuu maaragtay socdo qorshihii noocaas ahaa marka ayaa laga soo dhex saaray qorshahan maaragtay saddex sanaa qorshayaasha hore ayaa asal u ahaa oo sal u ahaa oo laga duulay waxa markaa lasoo maaragtay lasoo saaray qorshahan saddex sano ah laga soo dhex saaray qorshihii 10 sano ee maaragtay xukuumaddu ay hadda kahor dejistay waxyaabaha la tixgelinayay ee mudnaanta guud la siiyey waxaa ka mid a 4 sano hadda xukuumaddu jirtay mashaariicda iyo horumarka waxyaabaha waaweyn ee ka qabsoomay oo kale iyo iyadana aasaas looga dhigay markaa guud ahaan
caqabado waaweyn baa qorshaha ka hor yimid oo ah maareeyta waxa inta badan xukuumadu ay la daala dhacaysa hadda xaqiiq far badan oo deegaankeena taalana maanta ka muuqda waxa ka mid soo lahaan oo kala wadanka dagaalada ka dhacay dagaaladii maareeyta ka dhacay saameyn dhaqaale oo aad u far badan bay nagu yeesheen waxa weeyaan ta guud ee wadanka malka laga tago deegaankeena laftiisa qorshahan waxyaabaha aan rabno in aan culays ka saaro waxa weeyaan saddexda sano ee soo socda xageebay xukuumadda deegaanku jihadeebay u dhaqaaqaysaa maxay rabtaa inay wax ka qabato qodobka rabaad koobaad ee aanu doonayn inaan wax ka qabano waa dhaqaalaha deegaanka ama wax soo saarka deegaanka ama waxaan GDP-ga la yidhaahda deegaanka oo aan kor u qaadno waa inaan xaqiijino inuu jiro koboc dhaqaale oo deegaanka oo socda oo maaragtay sugan oo maaragtay ah mid joogto ah inaan maaragtay aan maaragtay wax ka qabano iyo qorshahaygu aasaas u ah qodobka koowaad qodobkaas qodobka labaad ee aan doonayno inuu maaragtay hadaf noo noqdo ama ujeedooyinka ama yoolka aan beegsanayna rabno inaan wax ka qabano waxa weeyaan shaqo abuurka si aad la socotaan deegaankeennu laba aafo oo waaweyn baa yaa haysta labada aafo mid waa saboolnimada saboolnimadu deegaankeenna hadda daraasaadyadii ugu dambeeyey ee waddanka la qaado 244 buu mariyey oo ahayd populationka deegaankeennu inayna maalintii helin waxay saddexda waqti cunto ka dhigtaan ama $1 wax ka yar laga yaabaa inuu geshi uu noqdo ama qaaraan waxba haysanba ah taas micneheedu waxa weyaan hadda populationka deegaankeennu haddii 8 million lagu qiyaaso ama uu noqdo tusaale ahaan 7 million oo kale 2 million dad ku dhow baa waxayna haysan wax ay cunaan maalintii idhia marka arrintaas saboolnimada inaan beegsanno oo aan wax ka qabanno oo khayraadkeenna iyo potentialkeenna iyo waxyaabaha inagu leenahay oo dhan intaan meel isugu geyno qorsho waxaas wax ka qaban kara inaan aasaas u dhigno oo aan wax ka qabano ayaa laga maarmaana qaybta koowaad waa koboc dhaqaale qaybta labaad waa saboolnimada qaybta saddexaadna waa shaqo abuurka waxaa isna kale oo ujeedooyinka waaweyn iyo hadafyada waaweyn ee qorshahan uu isna beegsanayo ama tiirasha waaweyn wax ka qabanayo waxa weyaan dakhliga gudaha oo aan deega oon maaragta isna aan kor u qaadno waxaa la mid a maamulka suuban in wax laga qabto cadaaladda in wax laga qabto in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada bulshada caafimaadka in wax laga qabto waxbarashada wax laga qabto inahaas maaragta ayaa iyadana maaragtay waxyaabaha waaweyn ee aan rabno inaan qorshahan uu beegsanayo iyadna la mid a